Bankiga caalamiga Premier Bank ayaa maanta abaalmarin lacageed guddoonsiiyay arday ku guuleysatay tartankii halabuurka ganacsi ee jaamacadaha. Tartankaasi oo ay ka qayb qaadanayeen shan jaamacadood oo dalka ah ayaa waxa ku guuleysatay jaamacadda Camuud. Waxaa xafladda guddoonsiinta abaalmarinta ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Bankiga caalamiga Premier Bank Nuruddin Cabdi Cilmi, waxaanu yidhi: Premier Bank waa bangi ku dhisan saaxadda adeegyada maalgelineed ee dalka. Hadda waxaa jira muddo sanadka yar, waxaa albaabada loo furay 25-kii May sanadka 2017-ka. Adeegyo runtii bulshada Soomaaliland ay u baahnay ay runtii soo kordhiyay. Bangiga ujeedooyinka loo aasaasay waxaa kow ka ah inuu guud ahaan bulshada Soomaaliland uu ku xidho caalamka, inuu bixiyo adeegyo maalgelineed oo qayb ka qaata horumarka dhaqaale dalka, iyo sidoo kale in tiknoolajiyadda casriga ah uu ku soo naqilo Soomaaliland. Barnaamijyada bangigu soo kordhiyey waxaa ka mid oo si gaara ardayda iyo bahda waxbarashada si gaara ay u daneynayaan ama uga faa'iidaysanayaan waxaa ka mid ah in maanta waxbarashadu waa fairtuwa wax badan jaamacaadka iyo waxbarashada waxaa laga qayb qaataa online ama lagu dhigtaawa. Bangigu runtii wuxuu suurtageliyey in adeega mastercardka oo ardaydu ku suuragelinaya inay waxbarasho dabadeed ama distance learning ku sameeyaan, in researchiska ay sameynayaan ay u baahan yihiin ay kaga iibsan karaan online inuu suurageliyey. Waxaa kaloo jirta ardayda laftarkooda iminka dabadda u baxay oo kale, markii hore ardayda xawaaladaha waxa loogu diri jiray, iminka waxaan suurtagelinay inuu ardayga waddanka dabadiisa tegaya uu kaarka ka qaato, hargeysa ka qaato, dabadda tago, waalidkiisii xawaaladda ugu dirayana iminka ugu dhiboosid gareeyo una akownkiisii hargeysa, isaguna isagoo Premier Card isticmaalaya uu halka kagala bixi karo isagoo dabadda jooga. Barnaamijkan hadda halkan u nimid bankiguna u maalgeliyey, ujeedadiisu waxay ahayd dhiirigelinta iyo horumarinta ardayda iyo guud ahaan tacliinta. Waxaan u mahadnaqi lahaa dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay barnaamijka, ciddii soo abaabishay, ciddii fikirka lahayd, oo ugu horeeyo Mubaarak Ibraahim Caar iyo wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan cid kasta oo kale markaa barnaamijka qayb dhexaadla ka qaatay. Waa u mahadnaqayaa. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Mubaarak Ibraahim Caar oo barnaamijkan isku soo dabariday, waxaanu yidhi: Tartan ahaa u dhexeeyey shan jaamacado, jaamacadda Camuud, jaamacadda Hargeysa, jaamacadda Burqo, jaamacadda Lugaad iyo jaamacadda Badar. Waxay ku tartamaya fikrad ganacsi oo cidda fikrad ganacsi oo shaqaynaysa keenta waxa balan qaada inay maalgelinaya weliba maalgelin aan sii wadan lahayn oo bilaash ah bankiga caalamiga Premier Bank. Runtii tartankaa waa u qabanay. Tartankaa waxaa la sameeyey tababar oo ardayda runtii saddex bisho oo joogto ah 8-da ilaa 10-da galabnimo ayaa lagu tababaray sida ganacsiga loo abuuro, oo qaar badan oo ka mid ah runtii ay dareemeen in tababarkaas isbeddel badan ku sameeyey. Intaa ka bacdi barnaamijku ku toos uga soconayay isagoo toos ah TV-ga qaranka oo habeen kasta bishii Ramadaan uu soo gali jiray, iyadoo bulshada aan ugu talagalnay tartamayaasha runtii su-aalo la weydiinayay, su-aalaha la weydiinayo jawaabtoodana aanu bixinaynay si ay uga faa'iidaystaan dadka daawanaya bishuurta Soomaaliland ay u bartaan sida ganacsiga loo abuuro iyo qaababka runtii loo habeeyo. Markaa runtii tartankaas oo dhamaaday, tartankaasi runtii dhammaan ka qaybgalayaashu way dadaalay, ma oran karo waa la kala badiyay sanaacadda. Sababtu waxay tahay golad kasta oo runtii waxay ahaayeen tub bay ahaayeen, laakiinse waxaan oran karaa waxaa mudnaantii koowaad la siiyey oo runtii lacagtii la siiyey inay qaataan oy maalgelin ku samaystaan ardaydii ka socday jaamacadda Camuud, laakiinse dhammaan ardaydaasi arday tobay wada ahaayeen aada u dhiso tobankaasa wax badan lagu dhiso. Markaa runtii maanta waxaan rabnaa horta lacagta in lagu toosiyo oo lacagta aan usuna ardayda ku guulaysto. Si gaara runtii waxaa lagu mahadnaqayaa Premier Bank sababtoo waa bankiga keliya runtii qaatay inuu lacag bilaash oo la soo celinayn uu arday siiyo. Waxaan qabaa runtii inay tahay istaad aad u wanaagsan oo runtii tilmaamaysa bankigu inuu qaatay mas-uuliyaddii ka saarnayd horumarka dalka.
ugu dambeyntii waxa dhalinyartaasi ku guuleysatay gudoosiyay abaalmarinta lacageed wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Soomaaliland kuna hambalyeeyay dhalinyaradaasi guusha ay gaareen Xamse Jaamac Hussein Awowo Telefishinka Caalamiga Star Hargeysa.